ururka horumarinta ee Balikhayr Diplomata Reserve Area ayaa shaada sharaf ku maamusay Dr. Ahmed Haaji Xasan Cawad iyo xaaskiisa Brigitte Cawad oo ay u aqoonsadeen inay ku mutaysteen waxqabadka ballaadhan ee ay ka qabteen gobollada Soomaaliland iyo degmooyinka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururkaasi Balikhayr Siciid Kabadhe Diiriye iyo xubno ay ka mid ahaayeen Oday Abakar Cumar Aadan iyo Suldaan Maxamed Cali Jabaan, cuqaal dhallinyaro iyo haweene, iyagoo si wada jira uga maqnaati kacay waxqabadka muuqda ee ay Dr. Ahmed Xaaji Xasan Cawad iyo xaaskiisa Brigitte Cawad ay ka fuliyeen Soomaaliland. Balikhayr Reserve Area ee qurbajooga wakiilla aan ka ahay markii aanu dadkeenna iyo dalkeenna iyo degmadeenna ayaanu had iyo jeer u taagannahay inaanu wixii horumar ah ee aanu qaban karno inaanu isla berber taagno ayaanu u taagannahay haddaanu nahay qurbajooga. Markii aanu qiyaasnay ama isla eegnay ama iska waraysannay waxqabadka degmadeenna iyo dadkeenna in ay abaalmarin mutaysan yihiin, waxaanu ogaanay in uu doktoorka iyo doktooradu ay mutaysteen abaalmarin iyo shahaado waxqabadka iyo haddii la ka dhigaayo waxyaabaha ama ay degmada ama reerka u qabteen iyo haldoorka ay kaga jiraan. Markaanu isweydiinay, waxaanu u garanay in ay shahaado sharaf mutaysteen. Waxaanan kale oo intaa ku darayaa had iyo jeer haldoorkeenna iyo dadkeenna waxqabadka ama dadkeenna isu jiida dadka nabadgelyada ka shaqeeya, horumarka ka shaqeeya, inaynu shajacno oo soo dhaweyno oo aynu haddii isberber taagno ayaa waajibkeenu yahay. Waxaan kale oo ku darayaa intaa caawa, waxaan ku faraxsanahay halkan waxaa jooga doktoorkii reerka iyo doktooradii, halkan waxaa fadhiya suldaankii reerka, halkan waxaa fadhiya cuqaashii, halkan waxaa fadhiya hablihii marwooyinka ahaa. Waxaan idiin sheegayaa qurbajoogu wuxuu ka shidaal qaataa dadka jooga gudaha iyo dadka degmada u dhashay ayuu ka shidaal qaataa. Haddii ay isku duuban yihiin ama ay isku xidhan yihiin ama ay wanaag iyo maslaxad ka shaqaynayaan, qurbajoogana idinkuunbaa istaari kara. Caawa, waxaan idiin sheegayaa aniga oo soo gaabinaya hadalkayga, waxaanu idinka aragno haweenka, cuqaasha, salaadiinta, doktoorada, waxaanu idinka aragnabaan haddaanu qurbajoog nahay aan qurbajoogii kaga wakiilahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shahaada sharafta aynu lamaanahan siinayno waa waxay mutaysteen. Marka aynu waxqabadkooda soo qaadno, degmadeenna iyo shaqada ay dalkaba u qabteenba waxyaabo badan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah berigii abaarihii raashin qaybin ilaa Balliweyn ilaa xuduudka intaynu degno loo qaybiyey oo u qaybiyey dhakhtarku. Waxaa ka mid ah marka aanu raashinka qaybinaynay iskuulka hoose dhexe ee degmada Balidhiig baanu tagnay, arday baa noogu tagnay dhir hoosteeda wax ku dhiganaysa, labadii galaas iyo xafiiskii ugu horreeyey buu ka dhisay oo isagaa dhisay. Waxaa ku xigtay daanta shishe, laba galaas buu ka dhisay oo isagaa ugu horreeyo dhisay. Waxaa ku xigtay hoolka weyn ee iskuulka sekendariga, wax la dhagax dhigo isagaa u horreeyey, isaga iyo aniga iyaba dhagax dhignay, isagaana dhisay inta badan. Waxaa ku xigtay laba galaas oo sekendariga ah iyo xafiiskoodii isagaa dhisay. Waxaa ku xigtay laabrari anigu aan geeyey 2500 oo buug, shelfskii iyo wixii la saarayey
بوقت آدمی میل اگر رسانه ده و راشن میلی آلو کله سعی اشل ویسکی یه وی خیلی با این تو حال کن کسی میگه گاره ساره اوکیه ی آر بلیگی این وحودیاره ها حتی وعده لشقایسه هلو این تا یه وحک بدن اینو قبطه وحا این تا خود رایا اسکول کم بیرد اکادمیگا سعی دستی اقوایم این تو کبحسه ایله حد دن وحک بولسی مچ رئیس قوم با منچ کرایه وحا کم میده و داده بربره ایله راه بول گودی دی بو پلوده بو کم میده ایله شن چر رگیتگه بو کم میده وحیا به هاس آوردن وانانو گوبچوگه ایو قبطی وعندی سکوچرتی وحا نیتی سکوچرتی وح کبدن این او قبطه سقوط دور را ولکاشده وحا دم واچی باید اینه اینو لشکاینو اینو هدیه بده که دلی لذت مردن من هیه این وح به نهای سنای وح که این وح قدر ره این وحیه ده وح سان نهای سنای وح نه قدره وای و ولان فکر و قفتت کردم ادون کردن لگی کن و آن دختره و آن هیه ده بدن کردن و شخصیت که لگ فایده استنلو شده این لغو دوبلا گل هم به نوودن چریه من لقانه سید این وگ فایده استنو داد که وحی قانه اقانتله امکان وحیه شهادت او حکم متیستی دملا قف سومال الان چوگو این تا آن شیعه قبطی مچرو هدو وسیریای یا هدو خوکلا اینو دورانیای یا هدو میکسته بیای نین این تا الله سو بحیه آق قبطی مچرو امکان وحیه ده وحی اینو کش رف اینا آخش رف اینا شهاد شرف تا سعی یه بلیگت حاس کیسا میسیس عود و لمانه ها اسکول لمان اهوش و دقت دوآن ریز که نیکترسیه نیست مرکا وحیه و سود ویری نه وحی قبتنه هرنا واکا وحی دنبه دی بدن که دلیه سوپ حیال اسلک کرته اما لارکنه استعاره اینجا فیشینگ در مرکا نوشیده که سنو و دهادلو میل او که هدله یه یوحا اوشیه که یو استعاره هدال کیس کوترسان تو هنر یه انکار در علوم باهنا آدی آدی آد با ام هات سنتین تنین و شرف عاو اینو کم آموز اینو وایو داد کو حکومت فکرها میسیر هدا ادون هلا کسیو و حویان استعاره یوحا کلا قیم وین بقول کن لوا بقول آکن آ دلار اینو سینا یه جو حکلا قیم وین شاید شرف تاس حکلا قیم وین وای داد کن دبده هچوگا دمان داد کال کن سقویمی بلوین تبلیغ وای سلامیه نوع کستاو تیم با خاصتاً دکتر که این برودیه حبلها شرف تا بدن هالکم فریا عقاشا دلنیاره دا وضيعش اللي يوجاه قدومية هيو شامع حسن عيسى أذكر كي أبكر حلدمان وضيعش الحلدمان هذا سجية قدومية خير لما أنت ود السلامية مرك هرقف كهدانو بلا أذن قوم ما حد نقين إلى هنا وما حد نقوه مرك هروحنا عاد ياد ياد وقوم ما حد نقياه دكتور كي يمر وديسه وحنا شراء كل وحيكون أكسنتهاي بيأدي وقفك كنول هي يدقن كيسة مرهد وقفك كامل نقطة إلا برو كفت يربع هذا الكي كتشرو وحندونا دكتورنا ترجنتو المرودة هل كان خير هل كان فرياء وحكة جورسدي خير يروب إنجليز كوعد جو جورسنتري ولما نعرق مروه هل كان مريسو إنجليز سهو وحنا لقى مريسا horta landheer iyo reer yuruub aad noo gursato aad ku mahadsan tahay mar haddii jarmalka gursato maanta wax kula qabanayso de landheer uu landheer uu ku gursado horta aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay halka waxaan maqraati ka haynu landheer iyo reer yuruub halka ay landheer iyo reer yuruub yahay baan maqraati ka ahay marka waxaan la aayaday
marka waxaan oran lahaa aayaday bal hablo kale noo doon nin ingiriis leh hadal nala xaroo si aan uga guursanayna anuu wax laala waxaan ka faa'iidnay aanay jirin mar hadii reer jarmal sidee yahay kuwa kale noo doon haddii aan leedmo intaas waa intaa marka waxa weeye aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mahadnaqa ugu weynna waxaa leh bargeyta waa iyaale walaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhulka uu wax ka qabtayna afkama gayooda dhulka aa wax ka qabateen laakiin waxaa jira waan la habsaannay laakiin caanadaati badabad la qabaye dee maantaanu garanaye saasaan lagaga raalli ahaanaysa waxaan halkan ka xusayaa arrinkan maanta aynu halkan u joogno ee aynu shahaada sharafta ku guddoonsiinayno lamaanahan isqaba ee reer kenya marka hore ninka gartay hadda waxaa maqashaan had iyo goor hebel baa waxaa qabtay hebel baa se ahaan jiray dad baa sheegi jiray qofka hadduu dhinto kaagama baahnaa inaad tahdo waxaasu haya waxaasu haya waxaasu adiga macna kuu samayn maayo waabu dhintay laakiin waxay macna samaynaysa qofka bini-aadamka intu noolyahay inaad xusto wixii ku wanaagsanaa iyo wixii ku xumaaba marka waxaa halkan marka hore aan uga mahadnaqayaa axmed jaamic xuri cawad yaa wuxuu fikraddaa keenay waaryaadheen haloo mahadnaqo qofkii wax qabtay oo aan garanno ma qarinayo aada buu ugu mahadsan yahay yaa fuliyey haddaba waxaa fuliyey aadan xasan jaamac finle oo lahaa aragtidan maanta yaa la fuliyey haddaba guddoomiyaha siciid kabadha diriye jaamac xasan ciise faysal maxamed faarax laqan nuberi abakar cumar aadan maxamed ciise ismaaciil wa ciise meegaag ismaaciilku ragga noocaasa iyo dhammaan guddida golaha aada baan goma annaguna halkan wuxuu yidhi in caaqilkii halkan wuxuu yidhi waxaa annaga ay ahayd inaanu qabanne inaga lafteenu qabanno madhayna wax yar baynu kulahayne hayna cidlaha la dhigin xoogaa baynu kulahayn waxaa mahadsan mustar xarbi iyo abakar cumar aadan oo runtii agaasinka iyo sida maanta wax u dhacayaan iyagu lahaa lamarwan xarbi tu adeerkay aada bay ugu mahadsan yihiin waxaanaynu mar walba gobolnimada ku jirtaa iyo dadnimadu inaynu u mahadnaqno ciddii wixii tallaabo qaada waxaa mahadleh oo had iyo goor u dhigan gu wixii reerkan iyo nidaamka ku yimaada iyo ama dhib ha noqoto ama dheef ha noqote xablihiina sharafta badan leh aada baan ugu mahadnaqayaa walaalayaal ilmaadareyaal awowayaal eedooyin ilmaadareyaal dhammaantiin ayeyooyinkeena way ku jiraan halkan way fadhiyaan awowyaashay way fadhiyaan waa nasiib wanaag inaad awowga ayeyda inaad yarta kaada yarka wahayd inta bayna soo gaadheen alxamdulilahi rabbil caalamiin waa nasiib kaan awowga ahna waa jiraaba inaad waa nasiibada ka mid tahay waxaynu markaa maanta laba qolba halkan laga soo qaaday waxaan xusayaa labadaa qol halkan xafladda aynu shahaada sharafta ku guddoonsiinayno marwada iyo dhaqdiktoorka waxqabad halkaa laga qabanayo labadaa qol kuma jiraan labadooda kuma jiraan hala ilaawo kuma jirtaan isu sheega kuma jirtaan waa intayada kale halkan idinkumaan yeedhin caawa inaa wax noo qabta inaanu idinka idin sharafno maanu sharaftiinu maan idinku yeednay inaanu itaalkayga wixaanu ku sharfayno idin taabsiino marka kuma jirtaan waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa waxaa dhintay maanta nin aada ugu qaali ahaa jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed rashiid wasiirkii wasiira sheekh xasan wasiira dowlihii arrimaha dabadda ee dowladdii siilaanyo waan tacsi baan u diray ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo dhammaanteen aan u ducayno waxaan kale uga faa'iidaysanayaa waxaa og tihiin in ay soo socoto diiwaangelintii dowlad deegaanka soomaaliya soomaalida ee etoobiya waxaa jira waxaynu ognahay ilaa xayla salaasiye dadka soomaaliyeed meel kasta ha joogo dhibaatad badan baa ka jirta etoobiya markaa aada bay uga soo cararayeen talisyadii kala dambeeyey soo cararka ugu badanna wuxuu dhacay abaartii dhaweyd oo dadku halkan ay aada u soo galeen waxaan halkan ka codsanayaa meel kasta ha joogeen dadka ku nool Soomaaliland ee reer etoobiya inay u dhaqaaqaan diiwaangelintaas ay uga qayb geli lahaayeen
ay tagaan ee anigu aan ka mid kahay inay tagaan xoojiyaan isu sheegaan intaa waxaan ku dari lahaa kolley iminka odhanaysa waa mucaarad oo qoladiinii dowladda jeclayd iyo qoladiinii kulmiye aad u jeclayd iyo kamaydun hadlin oo mooji waxay tahay anaa iska odhanaya iskuulkan baladhiig waxaa ku mahadsan dhowr iyo laatasad waxaa gacanta ku hayay qurbajoog laakiin awooddii qurbajooga iyo awooddii dadka maanta jooga dalka ee magaalada ku nool intaba wax ka ballaaran baa iskuulka yaalla oo ah waxaa jira gunnooyin la siiyey iskuullada macnaheedu maaha iskuul hebel baa wax la siiyaay u kordhiya kuwa aasiisaan iskuul waliba xaq buu leeyahay degmo waliba xaq bay leedahay wax la taro laakiin waxa iskuul hebel la siiyay anagu ma doonayno waxaanu doonaynaa wax naga maqan kuwa aasiisayna waa ku mahadsan tihiin kuwa ceebaysna dowladdu laakiin annaga waxaa naga maqan taa wixii aanu xaq ugu lahaa inay iskuul ahaan uu xaq ugu lahaa iskuulku dowladdiisa sharafta badan leh waxaanu codsanaynaa oo wasaaradda tacliinta madaxweynaha iyo cid kasta ay qusayso iyo wasiirkayaga sharafta badan ee maxamed kaahin axmed ee maanta wasiirkii arrimaha gudaha intaba waxaan ka codsanaynaa waxaanan lahayn inaan nala siin waxaanu leenahay inaanay naga maqnaan ee aanu kala mid ahaano uun dadka reer Soomaaliland hadalkii male waan dheereeyey waxaan u malaynayaa imika inay gebigabeen oo tahay xafladdii waxaan aada u rajaynayaa inaynu intan innaga oo waad mahadsantihiin intiina halkan soo camirtay doctoorka iyo doctooraduna aada iyo aada iyo aada baanu idiin hambalyeynaynaa Hassan Cawad and his wife Birgeto Cawad establish and primary school department of Ethiopia side and qaybta Ethiopiada iskuulka Ethiopiada way dhiseen oo waa koo waa garanaysaan een kaasoo ay dhigtaan arday badan oo reer een Balakhayri waxa kala u dhisay laba qol oo hoosa dhaxaa uu ku diray iskuulka Baladhiig een qodobka saddexaad uu qabtay waxa weeye laba qol oo uu ku diray secretary-ga een ina saweena secretary school iyo hall weyn oo isaguna kamida een secretary ina saweena school waxa kala oo uu iskuul weyn ka dhisay oo gobolada Soomaaliland oo dhani wax ka dhigtaan magaalada Laya Beer oo ah iskuulka lagu barto cilmiga beeraha qodobka afraad waxa uu qabtay wadada isku xidha Raalibul iyo gobolka Saax oo ahayd wada xidhan oo aan jirin shan waxa uu waxqabad weyn ama xubintii ugu horeysay ee dhagax dhigta uu ahaa iskuulka la yiraahdo Mandheye ee gobolka Togdheer ee Waalida labadii xubnood isaga iyo Birgeedo iyo Dr. Axmed waxa ay labadii xubnood ee ugu horeeyay iskuulka dhagax dhiga lix waxa uu dhisay saddex galaas magaalada la yiraahdo Samakaab oo ka mid ah gobolka Saaxil ayuu saddex galaas ka dhisay lambar todoba waxa uu dhisay ama uu arday scholarship oo deegaanka ka bixinayay muddo dhowr sanadood oo good example oo aniga ka mid ahay we would like to thank you for your scholarship for you give us Brigato you are second mother thank you for your like taasina waxay idin tahay good example bay ino tahay marka waxa la oran karaa runtii waxqabad baaxad leh oo runtii intuu joogay weliba waxa uu waayay cid la shaqaysa markii dambe annagu ururkaaba la odhan jiray baanu ahayn maxamuud axmed gurse abakar umar aan diidi maxamuud sambul xubna khadar sar haye way joogaan xubnihii ku jirjiray haddana intii dambe cid la shaqaysayn bay waayeen doctor axmed iyo brigaytaba xafladan caawa inoo dhigina lamaanahan aada iyo aada baan anigu soo dhaweynayaa run ahaantii waa xaflad oo inaga mutaysteen lamaanahan waxa aan iyagana soo dhaweynayaa ururkan qurbajoogta ah oo aada mooddo arrintan ay caawa halkan ku qabteen inay aada iyo aada qiimo gelin u tahay deegaamada ay ka soo jeedaan
oo aad mooday inay fahmi waayeen Dr. Ahmed iyo marwadiisa wixii ay soo qabteen abaalgudka horey inoogu ekayd buu yidhi Cali Siid Cali horey inoogu ekayd run ahaantii arrinta ay inoo soo qabteen iyo waxqabadka ay inoo soo galeen mid aynu ka abaalgudno sida uu Abakar ka dhawaajiyay iyadoo aanan tirin karin waxaaba u soo qabtay deegaanka iyo degmooyinka barnaamijkaasi horey inoogu ekayd arrinta Ahmed iyo xaaskiisa iyadoo deegaamadiisi tahay waxaan leeyahay hamagelinta qofka ibni aadamka ay marka uu waxqabto wuxuu ka mudan yahay inaad isagana hamageliso oo ku raali geliso wax sheegiisa iyo barnaamijkiisa arrinta uu soo qabtay runtii hadday tahay siyaasi iyo nin deegaamada ka dhashay diktoorka iyo marwadiisu waxay inoo soo qabteen iyo barnaamijyada halka ka geysteen nin oranayo waa sidoo Abakar sheegay halkaas waxaasaan ka qabannay oo la loolamayaa ma jiro jasaakumullaahu khayran jasaa ayaynu leenahay arrintaasi qolada qurba joogta ee caawa xafladan iyo shahaada sharaftan gudoomiyeysiinaysa innaka oo la leh gudoomiyahan ururka halkan caawa inoo fadhiya isagana aan soo dhaweynayno arrintaasi waajibaad aad qabsateen oo aad mooddo inaad nagaga firfircoonaateen weeye idinkana waxaan idinku dhiirigelinaynaa sidaa aad qiimaha leh u aragteen waanu idin kala qayb qaadanaynaa oo annaga hawsha yacni waxweye idin kala qayb qaadanay diktoorkeenna iyo marwadiisa waxqabadkii ballaadhnaa ee noocyada kala duwan lahaa ee ay ka qabteen gobolka Togdheer gaar ahaan degmadeena Balikhayr aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa diktoorka iyo marwadiisaba waxaanu kale u mahadnaqaynaa qurbajoogeenna lama ilaawaanka ah ee uu caawa inagala joogo Siciid Kabara Diriye iyo Chama ay nagala joogeen iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaanu ognahay degmadu inay ku dhisan tahay qurbajooga ilaa min awal ilaa hadda halka ay ka soo qaadeen iskuullada waxbarashada caafimaadka deegaanka dadka ayaa dibad kale reer guuraaga ah waxqabadka ballaadhan ee ay har iyo habeenba ay u fidinayaan jasaakala khayr baanu leenahay qurbajoogana u mahadnaqaynaa waxaan kale u mahadnaqayaa bulshadan noocyadeeda badan hablahan marwooyinka ee reerka u dhashay sharafta badan leh uqaasha odayaasha wadaadada waxgaradka xafladan soo ajiibayna waan u mahadnaqaynaa suldaanka odayada qoorweynta ee nigarboodkii reerka ah iyagana u mahadnaqaynaa kulley waa xilli dambe hadalkana in la soo gaabgaabiyaa fiican haddii maqsadku yahay mahadnaqa labada nooca ee diktoorka iyo diktooradda iyo qurbajooga gartay maadaama oo qoladeennan reer Soomaaliland mala inaga in wax lala qabto baynu naqaanaa inagu in wax qabanno ma naqaano runtii inaga inoo ekayd inaynu diktoorka aynu jaysa siino hamad gelino tusna waxqabadka uu qabanayo isaga iyo marwadiisu inaynu garanayno waxtar inay tahay laanu soo agaasimay xafladaas aynu ku maamuusayno kuna taageerayno kuna dhiirigelinayno Dr. Ahmed iyo marwadiisa Misawad waxaan leeyahay reer Beledweyne marka aynu nahay ama aynu deegaankan aynu deegaankeenu uu yahay haddaynaan qofka horumarka inoo qabta ama waxqabashada waxbarashada ha noqoto ama waxbarashada inaga taageero ama raad la raaci karo oo taariikhi ah inoo dhigee aynaan ku taageerin waxqabadkiisa waxa weeye arrintaas waxay noqonaysaa wax inaga dhiman waxaan leeyahay oo aan degmada iyo populationkaba ku dhiirigelinaya inaan mar walba iskarab taagno horumarka ka socda degmada iyo ciidda wax u qabanaysa ee taariikhda lama ilaawanka dhigaysa waxaan leeyahay Mr. Saud iyo Dr. Ahmed taariikhda ay dhigeen madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaan iyo uu dhashay degmada Beledweyne raadka ay kaga tageen iyagu kagama ay tagin waayo hadday tahay dugsiga sare hadday tahay dugsiga dhexe hadday tahay dhinaca Itoobiya hadday tahay abaarihii in badan baa laga soo sheekeeyay waxqabadkooda waxqabadkaasina waa mid ku dayasho mudan waana mid aynu ku dhiirigelinayno dhammaantoodba inaan aynu isku garab taagayno haddii aynaan inagu horumarka ka socda degmada iskarab taagin oo inaan inagu xareeraha qabanna waxba inoo hagaagi maayaan waxaanan leeyahay awaalka ay galeen iyo horumarka ay inala garab taagan yihiin mar walba waynu ku dhiirigelinaynaa waynu ku ammaanaynaa waynu ku soo dhaweynaynaa waxaanu leenahay waynu garab taagannahay Dr. iyo marwadiisa waxqabadka ay ku suntan yihiin ee taariikhiga ah
aad iyo aad baan u mahadsan yahay gudoomiyaha horumarinta baladhiig. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo saxaafadda lafteeda waana ka reebayn. Intaa kadib waxaa kelmadunba meesha taallaa, waa kelmadda dhiirigelinta iyo mahadnaqa isugu jirta ee ka turjumaysa waxqabadkii iyo horumarkii uu deegaankiina geliyey Dr. Axmed iyo marwadiisa. Soomaalidu waa qowmiyadaha aad ugu liita xagga dhiirigelinta. Dhiirigelintu waxay ka mid tahay hammiga qofkay noolaysa. Qofku kartidii ku jirtay way labalaabmasaa. Intii uu markii hore qabanayay in ka badan ayuu qabanayaa haddii la tuso garab iyo dhiirigelin iyo hammad loo muujiyo. Marka dhakhtarku kulley dee arrimuhu soo qabtay, xubnihiigii horreeyey baa in badan ka warramay, gobolku wax ka qabtay, Soomaaliland buu wax ka qabtay, khaasatan deegaankeenna oo degmada Baladhiig ugu horreyso. Marka waxaan kaloo ku darayaa, qof qudhi waxba ma qaban karo, dhakhtarku halkiisii inuu horta hawsh ka wado, innaguna aynu isgarab taagno degmada Baladhiig, ciddii gobol ka joogta, qurbajooga iyo dhammaan dadweynaha degmada ka soo jeeda meelkasay joogaan, waa inaan isgarab taagnaa, la shaqaynaa degmadeenna iyo waxqabadkeena aynu isu taagnaa. Binaha sharafta badan uqaasha hablaha qiimaha iyo qaayaha badan halkan isugu yimi, guurtida kale, salaadiinta, musharaxayga kale aanu wada socono, qurbajooga, gudoomiyaha diyaasbarada, salaan aad iyo aad u qiimo leh baan salaamaya. Waxaan si gaar ah u salaamaya especially I will say very thankfully and gratefully to the, these two doctors. They are very supporting our society and our region, and they are creating and they are planning to build the society and infrastructures, so different values. Thank you very much, and we are very appreciated for your efforts, and I think you will do more doing, and we are supporting you very thankfully. You will do more. Secondly, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka sharafta badan halkan isugu yimi. Doctorka Baladhiig baanu wada joognay 2015-kii. Hawsheennu maanta heerkan may joogteen, waa inaadeerkeen aqoonyahankeennii koowaad weeye. Wax fara badan buu gudbin lahaa, maanta heerkan maynaan taagnaanin. Marka anu waxaan ku talinayaa qurbajooga iyo isagu inay si dhaaragtiya isugu xidhmaan oo yacni ay noo furaan danteenoo gaara, kanaacid inoo xiga, isagaa wax inala qaban kara, isagaa aqooni noo leh. Aan barnaamijkeennii hore sida kale u yara akhrisnaa, aan ka bayno, aan dan u guurno. Marka aad iyo aad waxaan u salaamayaa, aan si gaara u salaamayaa Axmed, Doctor Axmed Xasan Xaaji Xasan iyo Brigna. Thank you very much. Allaha sababay inaynu halkan isugu wada nimaadno. Insha Allahu tacaala kabacdi waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Doctor Axmed Xaaji Xasan Cawad Ismaaciil, Doctor Wadani iyo marwadiisa Mrs. Awad Khadija, oday Abakur Cumar Adan Dibi oo ku calaamadsan. Waxaan u malaynayaa inteenna daljooga dadka figariska ugu waxqabadka badan, odayaashan kale ee diyaasbarada ee uu ka mid yahay gudoomiye, iyo odayga Jaamac Xasan Ciise ee qoladan xildhibaanada soo socda, cuqaasha dhallinyarada waxa ka jooga, haweenka, saxaafadda, dhammaantood aad iyo aad baan u salaamaya. Anigu ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suuri iyo Suldaan Maxamed Cali Jabaan aad baan u salaamayaa. Insha Allahu tacaala waxaynu ka soo wada qayb galnay inaynu insha Allahu tacaala reward certificate siino Doctor Axmed Xaaji Xasan Cawad. Waxaan u malaynayaa haddaynu nahay daljooga dee muddo 5 sannadood 6 sannadood ku dhow doktorku waynala joogay, 6-daas sannadood iyo 5-taas sannadood insha Allah ilaahayna ma qadarin inaguna weli reward maynu siinin. Maanta ilaahay qadartii sameeyey insha Allahu tacaala. Maantana qurbajoogii ayaa insha Allahu tacaala dee sababta lahaa dhammaantay wada gaabisbayno haddaynu nahay daljoog insha Allahu tacaala. Laakiin waynu ka bixi insha Allahu tacaala. Taasna waa taa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa Doctor Wadani sida fiican ee uu waddanka wax uga qabtay, ee gaar ahaan deegaankeena wax uga qabtay. Waxqabadada uu qabtay waxa ugu waaweyn dee jaamacadda dhal ee dalka ee beeraha ee ku taala beer uu looga yimaado 6 gobol ee waaweyn ama 13 gobol
iyo dhowr iyo labaatan afar iyo labaatan degmo ayaa looga yimaadaa jaamacaddu dhisay Dr. Wadani Axmed Xaaji Xasan Cawad Ismaaciil waa kulliyadda beeraha isagaa dhisay jaamacadda dhan insha allahu tacaala aad iyo aad iyo aad bayn ugu hambalyeynaynaa waxqabad kaloo kasii ballaadhan uu sameeyey hadday tahay beer hadday tahay deegaanada maxaan ku dhahdaayey balidhiig wixii la mid a xataa wuxuu qabtay dee agtifintii fara badan is oo maxaan ku dhahay magaalada waxaan xasuustaa beri beryaha ka mid a iskuulalkan annagoo joogna ayaa kuraastii naga dhammaatay dabinow cods baanu codsanoo dowladdaanu codsanay in kuraastana loo soo iibiyo dowladdii way nooga soo jawaaba weyday waxaana siiyey kuraas qiimahoodu dhan yahay waxaan u maleya $3,500 kuraas qiimahoodu dhan yahay ayuuna siiyey Dr. Axmed Xaaji Xasan Cawad oo waxyaabaha uu ka qabtay gobolka aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Dr. Axmed Xaaji Xasan Cawad iyo marwadiisa Mrs. Awad insha allahu tacaala deynana dadka waa loo bilaabaa way bartaane dee insha allahu tacaala waynaynu halkaa wixii ka dambeeya kasii ambaqaadnaa waxaana ogaataan haddaynu nahay daljoog saddex jeer ama lix jeer dee dadka ugu badan waa daljoog ama ha joogaan countryside-ka ama ha joogaan magaalooyinkii waxqabadkana haddaynu inagu wax israanaa qabta mid ka badan kaas ayaynu qaban karaynaa insha allahu tacaala hadday tahay jaaliyadda iyo hadday tahay doktoorku wuxuu ka qabtay hoobaanta ama midhaha loo qabtay cidda qura ee gurata ayaanu nahay annagu waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa oo ka salaamaya doktoorka iyo lamaanihiisa marwadiisa aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa waxa kale oo halkan uga mahadnaqayaa jaaliyadda horumarinta balkhayr ee uu gudoomiyihii nagala joogo awowgay Siciid Kabadhe iyo ina ciise faarax jaamac ciise faarax waxaan ku salaamayaa si aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa waxaan leeyahay soo dhawaada waa waxa qura ee doktoorku wixii uu noo qabtay iskuulkii uu noo dhisay ee ahaa xagga Itoobiya imika ay dhigato arday gaadhaysa ilaa 400 ilaa 500 inta u dhaxaysa idinka oo og maanta dowladda Itoobiya isbeddelka ama hanqaadka ka dhacay ee maanta ka jira ay tahay baahidii koowaad ee halkii u mudnayd ay tahay iskuulka xagga shee uu ka dhisay iyadoo maanta degaamadii lagu qiimeynayo mid kasta cidda degan waxa cidda uga soo baxday cidda shahaadada sida maanta iyadoo lagu qiimeeyo loo yiri meel kasta oo deegaanka ka tirsan xaasiyata shahaadada deegaanka kilalka ah ama Itoobiya ama sida maanta iyadoo lagu qiimeynayo waxa imika mahadda koowaad ama mahadnaqa gaara aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa doktoorka noo fuliyey iskuulkaas oo maanta ardayda cadigaa leh ay ku jirto waxaan leenahay doktoor maanta ahaada laba shahaado sharaf ayaan anoo ka daawanay baldhiga halkan ku bixinaa mid waxaan siinaa doktoorka midna waxaan siinaa horumarinta jaaliyadda oo dee annaga noo shaqaysa waxa kale halkan ugu mahadnaqayaa bahla saxaafadda telefishinka eriyal oo had iyo jeer warar wacan naga soo duubta oo degmada horumarintiisa ka shaqaysa intiinan maanta xafladan ka soo qayb gashay aad iyo aad baa u mahadsantihiin ama salaadiin ama caaqilo ama gabdhaha quruxda badan ee meesha fadhiya ama saxaafadda inamada dhalinyarada iyo qolada guddideed ee waxaan maamushayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa horta laba saddex xun baan ku darsanayaa hadalkii annagu gaari socda oo xiimaya oo boqol ku socda ayaan baanu dhinaca qabsannay waxaan ka wadaa run ahaan oo qaaliya shaqadii ay bildhiig tara soo qabatay dhowr iyo labaatan sano ayaan horta ku mahadnaqayaa aad iyo aadna ugu mahadnaqayaa inay maalinkan maanta halkaas soo gaadhsiiyeen bildhiig maalintaan bildhiig tagnay nala yiri war form 2-gii caruurta ku kala dareertaa oo form 3 iyo form 4 baa maqan kalaasyadii oo dee burcays ka soo galan qaar markaa tacliinta halkaasay kaga hadhaa aad baan uga gubanay marka haddii aanay laakiinse bledig taras intaas soo wadin dee halkaa waxba kumaanaan dareen marka sidaa daraaddeed baan u goobinay war intay kala bixi lahaayeen caruurta kala tegi lahayd 2 iyo 3 iyo 4 aynu ku darro horta saasay ku timi
dad fara badan baa anigu inkastaan beesha ka soo jeedo yidhaaha kuwii beesha ka yimina waxay yidhaha waa nio dhulkala wax ka qabataa kuwii kale xaggaasina waxay yidhaahaan iyagu adiguna warnaba beeshu baad ku foorartaa marka dhinaca doontaba haddaad ka soo qaado haddana run ahaan bariga somaliland aad iyo aad baynay dowladihii hadda ilaa hadda soo jiray aanay u tixgelin wax badan lagama qabto wax allaaliya wixii n g os ahaa wax allaaliya wixii international communityga ahayd hargeysaa la fadhiyaa laakiinse wax allaaliya wax bariga ka socdaa horta annaga taasaan nagoogas maalintan burco yimi waxaan war maxaa burco looga cararay laba waxbaa la yidhi caafimaadkuna ma fiicna dadkii lacagta lahaay magaalada deganaana caruurtoodii waxay geeyeen hargeysa dee rag faarax xuseen ka mid yahay hindi ka mid tahay waan wada fadhiisano waxaan dee haddaba labada in wax ka bedelo labadan soo loogama cararin dee in wax ka bedelo markaad aynu tacliinta horta infasi saaro dhakhtaradiina aynu saaro dee horta anigu halkaa ma fadhiisanaya intaan hargeysa aan tegi lahaa halkaanba horta joogaya marka maalintan waddanka idiin siilaayo markii la doortay 2010kii braxis dhan baa ay diyaar ahaa hargeysa oo ay inamo iga soo horreeyay diyaariyeen waxaan waa nagada burcadii xaafadaanna soomaaliya aan ugu dhashanay waanu tegaynaa nagada halkan marka nimi marka waxaa aniga taa ii sii raacda horta inaan aad iyo aad bredig trust ma aha oo qura loo mahadnaqo waa in la xoojiyaa aad iyo aad loo xoojiyaa marka annagu haddaan dhallinyarada berigii aan halkan ka organise gareeyay kaabo nimankana ka mida musharaxeena ka mida oo aynu berigaa rabnay inaynu dee meesheena aynu wax ka bedelo waa tii aynu laba jeer ilaa baale dhaye iyo dhulkaas oo dhan soo soconnay oo aynu wafdi ahaan u tagnay sababtaynu u tegayna waa halkan fadhiya waxay ahayd war maxaa laga qaban karaa meesha marka waxyaabaha ugu weynaa ee ilaa 2005 markii aan maandheeyay waa cusbitaalkaasa ugu horreeyay waxaan wax ka qabto oo dad fara badan oo silsiladaysan markaanu aragnay ayaanu tag dheer comitee u tagnay markaasay yidhaaheen war anagoo dhulkaanu bixinana idinku meeshii dhisa ilaa 60 baanu ururinay oo germany ka ururinay oo lagu dhisay maandheeyaha dibaartmanka cusbitaalka maandheeya maalintaa minister of planning wuxuu yidhi war inaa waxaad burco ka rabtaa war nooga dhis halka kan hargeysa kii hargeysa xidhmaye waxaan warmaya burca dibaartman ma laha maandheeya dadkii dibaarta lagu daweeyo u baahnaa marka burca aynu ka dhisaynaa waa sax marka waxaan laakiinse idinku mahadnaqayaa bulsho kastoo wax loo qabanaya haddaana iyagu waxyaabaha ugu horreeya ku dhaqaaqin waxqabadka diyasboradu waxba tari maayo marka idinkaa diyaar ahaa oo markii aan idhi war ilaa 2005kii markaanu baaldheedhulkaa maray inaan idhi war inaa xagga usii jeesta war dowladdan ethoobiya wax la qabsada oo intaasoo workshops aanu ka samaynay balidhig waxyaabaha ugu horreeya waxay ahayd war xaggaasaan anigu horta maqsin ka taagayaae maqsinka labaad yaa ku daraya dee waxaa ku dartay mujtamaca annana albaabadii iyo shingadihii markaasaanu laba taagnay dee markii laba la taagay dowladda ethoobiya waa fikirtay waxay war nimanka wax qabsanaya dee waxa loogu daro maantana 400 baa dhigata kalaaskii lixaad bay marayaan marka caruurta iminka yucboole oo kale afar bay marayaan man u malaynayaa kalaas garanuugle sidaas leeg marka dhulkaasoo dhani maanta secondary school baa loo baahan yahay marka saaxiibaday blidig trust waxaan odhan lahaa horta dhakhtarka heloo joogo mch-ka jooga aynu xoojinno laakiinse aynu horta ku mintidno secondary school sidii ama garanuulga laga dhisa ama blidig lagasa in sidii loo dhisi lahaa that's the most important ya waayo berigaa su-aaladahaynu isweydiinayna kaaba waxay ahayd waa reerkii waa kanoo dabadu ka dhacay oo tacliintii tagtay wixii kastaaba tagee sidee baynu ula qabsan karaa dee waxaanu double strategy aynu samayno kan somalilandna aynu xoojinno mar haddii dadkeenniina 70% ay xaggaa ku jiraan dee xaggaana aynu ka miisno ya oo iyagana iskuul iyo secondary school iyo farsamada gacanta xitaa aynu dowladda ethoobiya weydiisano daaraha sii dhisno marka double strategy waxaad moodaa 10 sane ee soo socda inay hagaagaysaan u malaynayaa berigii 19 ardayda secondaryga ka soo baxaanu la baryaynay wargaashaama noo geliya secondary schoolka 500 arday baa dhigata batroolkaanu ka bixinay week bay halkaa joogeen adigu 19kiinala ka aqbal marka dee waa inaad secondary school leedahay haddaad intaasoo caruura kalaas 8 aad soo gelinaysa
marka waa very important inaan anagii qoladan predictors sheekaysano waa inuu secondary schoolkaas ka dhameyno dawladda Ethiopiana ku xukuno budget kana keena macallimiintana keena ya inaguna waxaanu darsan ku darsan marka bulsho markay wax qabsanayso waxba loo qaban karaa marka anigu waxaan oran lahaa bariga Somaliland aad iyo aad bay dawladaha iminka ilaa hadda soo maray aanay u tixgelinin horumarkiisa wax yar baan rabaa inaan ka faa'iideysto mar haddii telefishinka ma caawa nimi saaka mar ay ahayd toddobadii ayaa email nagu soo dhacay aniga iyo berigeed muxuu ahaa meel timaha loogu jaro dadka oo jarmala oo magaalo aanu joognay agteeda ah ayaa gabadhii timaha jaraysa waxay tidhi war $400 ayaan qoladii Somaliland ya medicalka Somaliland ugu ballan siinaya hadda waa $400 $400 haddii markaa 20 ama 1000 jarmali ay iyaguna $400 keenaan dee waxaanu maandheeyo ku dhisnay ballinsamakaab ku dhisnay dariiqa kan oo laysla qabtay markii dee habshiil iyo gruub badan soo galan Soomaaliya oo dhan meel la joogaba dariiqan dee maalinta saaxiloodii aan cidi mari jirin mar ku dhiman gaaray meesha ayaa maantana waxaa maraya marka tuugii oo gawaadhidii 24 tan baa marayso dee cuntadii geynaysa marka dariiqaas oo kale annagu waa bilownay dee laakiinse Somaliland oo dhan bay isugu tagtay iyo desperadeed marka waxa in la bilaabuun bay u baahan tahay inta kale dadka qabsanaya dad wax qabsanaya weeye Soomaaliland marka mar hadday telefishinka nala joogo waxaan ahay gudoomiyaha Beer Agricultural College-ka waxaan ahay gudoomiyaha Burco Technical Institute-ka si uu dhiso ee dawladdu caawinaysa maadaama dee iskuul jarmal u ahaa labadaaba madaxweynaha Muuse Biixi markuu halkeen ugu yimi waanu u tagnay waxaanu iskuulkii Beerad waa naga xidhmayaa ee lacag keen wuxuu yidhi maxaa u baahantii 20,000 20,000 maalintii labaad buu nasiiyey ya maalintii labaad ayuu nasiiyey marka iskuulka way naga xidhmayaa haddii kale haddana iskuulka waxaan ku wareejinay dawladda dee laakiinse 400 gabadha iminka timaha ka shaqeynaysa ay noogu ballan qaaday saakaanu Muuse wada hadlayna waxaan dhahay war maxay naga dhimay ka war roodhidii waxaan ka soo gadanaa weli Burco dee waynu moofaynu samaysanayna laba saacna waa iibsanayna ilaa 10 digaagana waa si caruurta meesha isugu timi oo dee Farambuurme ilaa Laascaanood ilaa Ceergaabo meel saaxil Maroodi Jeex waxaa jooga Xaaxi iyo maalinkan maanta tog dheer oo dhan baa ku dheer marka inay dee iskuulka dhalinyarada fara badan isugu timi aynu dee noolayno waa iskuulka qureeda Beereed waxaan u maleynay hoonkaba Soomaaliya maba laha ya aynu xoojino marka Muuse Biixi iyo madaxweynaha iyo dawladdiisaba waxaanu aad iyo aad u rajaynaynaa in iskuulka waxaanu ka baryaynay inuu ka dhigo barjectiisa dhebel wuuna noogu ballan qaaday hase yeeshee mid yar baan ka oranayaayo Burco Technical Institute jarmalku Soomaaliland waxay ku ballan qaadeen $5 million oo dollar ayaa maanta yaala u yaala Hargeysa oo loogu talagalay in farsamada gacanta la xoojiyo Siilanyo iyo Muuse Biixi iyo laba wasiiro Faratoon iyo Cabdullaahi Dheere gidigood waxay ku wadan ballan qaadeen war annaga priority waxaa noo Burco Technical Institute oo dee arday iminka ilaa 6 oo 3 group ah electric iyo maalinkan maanta ah construction iyo IT oo waliba gabdho u badan yihiin ayaa meesha wax ku dhigtay oo class-kii 2aad ku jira oo kii 3aad gelaya marka waxaan dawladda ka codsanay 5 million ee jarmalkii inoogu ballan qaadeen in ugu yaraan laga tixgeliyo Burco Technical Institute oo sidii hore jarmalka ku soo noqdo marka hadda waxaanu maqalay aniga gudoomiyaha ka in lacagayowgii la rabo in la bayriyo oo ay iskuul ka dhisaan Hargeysa ha in Hargeysa laga dhiso oo dad yara heshiiyeen annagu waxaan leenahay taa la joojiyo labada madaxweyne labadoodii wasiirada hore waxaa ka ballanahayd Burco Technical Institute ba ugu horeeya number 1 marka waxaan halkan ka codsanaynaa war cadaalad waxaa loo baahan yahay inay dadka kan Eastern Somaliland jooga inay xoogaa dareemaan
bal hadda inaan la ilaawin taa inaan la ilaawin baan horta taasna waan ka yara baxay laynkii laakiinse waxaan u malaynayaa de inay inooga tahay oo u baahanahay haddaynu rabno eastern regionska waddankana de inaan gadaal dib uga dhicin yaa gaariga xagga dambe ka dhicin de in la xusuusto oo aanu ka hor tagno intaan arintaasi aanay dhicin horta waa mahadsan tihiin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin annagu maanta tan idinka maanaan fadhinin weli waa shaqaynaynaa waana shaqayn doonaa annagu hadda mar haddee organisationkii kaabo naga baaba'ay waxaanu dee daba qabsanaynaa baldig trust ya waana mahadsan tihiin I would directly know this is my husband. And then he asked me, could you imagine that you will stay one day in Somalia? And I say, yes, I can imagine. But it takes more than 27 years that I came the first time here in 2008. And when I stand up on the roof of the Ambassador Hotel in Hargeisa, I have the feeling I come home. Yes, it was a really great feeling. And still I feel home here. I travel to every place, not to every place of Somaliland, but I was in many regions. And when I came the first time to Baledik, when we opened the two classrooms which we have built, I have the feeling, oh, I have a big family here. Yes, there were so many people and say hello, yes. And this is still, I feel really safe here. When we travel through Somaliland also with our daughters, with our friends, they visit us here. We slept in tents in the somewhere in the nowhere. Sometimes I didn't know where I am now, but we feel really safe here. And for me, it was not a question when we founded our welfare organization, Medical Care Somalia, in Germany. This was not a question for me that I have to help here, yes, to develop this country, to help the people, to build schools and everything. For me, I have only the questions from where I get all this money which I need. And also, I'm so proud of my German people, because when we come to them and ask for money with our project, when we say we have to do this and that, for example, the Mandahay, or to build some schools, nobody say, no, we don't give anything. They help us. And until today, we have several friends and we have schools in Germany. They support our projects. Today I got a message, an email from a school in Germany. And there was a beauty, it's a vocational training school. And they work together with the companies, yes? And there was a beauty salon for ladies, and they collect monies from their customers, from the people who work for, from their employees. Yes, all they say we have to collect some money, and they collect money, and then directly we decide today we will build an oven for the school that they can bake their own bread to be independent, to earn some money, to collect some money for the budget of the school. So, and I'm very happy of this, that they don't forget me, yes, because we don't see us a long time, but they're still in our mind and will help us for this project. So, I have, and at least I will promise you, I never get tired to collect some money for our project for Somaliland. Thank you very much.